Liban oo labadan diyaaradood ayaa kala ah diyaaradda lagu magacaabo Qatar Airways iyo diyaaradda Ethiopia Airlines, kuwaasoo kasoo kala kicitimay magaalooyinka Doha iyo Addis Ababa. Waxaana lasoo warinayaa inay sabtidii isu jirsadeen masaafo isku dhow iyagoo ku socdaalaya khadis u dhow, sida ay sheegtay Somaliland. Muqdisho Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinkan. Markii ugu horreysay waxaa shaacisay hay-adda duulista iyo madaarada ee jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dhacdan ayaa timid maalmo kadib markii khalkhal la geliyey diyaarad laga leeyahay Israa'iil oo iyaduna sida la sheegay dulmaraysay hawada Soomaaliya. Marka Liban, si aynu xaaladdan faahfaahinteeda iyo dhinacyada ay saameynayso dhan ayaanu isku daynay inaanu la xidhiidhno oo bal ka ogaano faahfaahin dheeraada. Haddaba sidee dhacdadan uga falceliyeen dhinacyada ay qusayso, gaar ahaan Muqdisho iyo Hargeysa? Libanow, sida ay xogtaynu ugu soo gaadhay BBC-dan ay u sheegeen, toddobaadkan horaantiisi ayay ahayd markii hay-adda duulista iyo madaaradda Somaliland ay boggeeda Facebook ku baahisay warka ku aadan in Soomaaliya ay xog khaldan siisay diyaaradda isticmaalaysay hawada Soomaaliya, kuwaas oo kala ahaa duulimaadyo ay sameynayeen shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines. Warka ay soo saartay Somaliland waxaa lagu sheegay in labada diyaaradood la saaray laba khad oo isku dhow oo kala ah 40,000 feet iyo 39,000 feet, taasoo khatar gelisay duulimaadyada. Balse sida ay sheegeen fariin uu u diray qalabka kadiga khataraha isku dhaca diyaaraduhu uu labada diyaaradood shilkaas ka badbaadiyey, waa xogtii ay Somaliland ay sheegtay. Muuqaal ayay bartooda baraha bulshada ku soo faafiyeen ay ku sheegeen inay yihiin labadii kabtan ee diyaaradda waday oo suraysanaya BBC-du si madax bannaan uma ay xaqiijin hadalkaas. Dhanka kale, hay-adda duulista ee reedka Soomaaliya oo BBC-du la xidhiidhay waxay iyaguna sheegeen in aysan jirin wax khatar ah oo ay sababtay masaafada ay isku jireen labada diyaaradood. Wax caadi ahna dhacdooyinka noocani waxay sheegeen inay ka tahay caalamka. Waxaa kaloo intaas ku dareen in hay-adda duulista ee Soomaaliya in fariinta lagu magacaabo taakas ee uu gudbiyo qalabkan diyaaraduhu ee ay isku wadaagaan xogta uu fariintii u gudbiyey aysan ahayn mid khatar abuureysay hay-ad keliya xaalad wargelin uun ah. Hoggaanka hay-addu waxa uu sidoo kale BBC-da u xaqiijiyey inay xiriir la sameeyeen diyaaradda Qatar Airways oo khadkii ay saareen uu ahaa khadkii saxda ahaa, halka tan Ethiopia iyadu isticmaalaysay khadkeedii hore ee awalba ay ku socotay Libano. Cabdiraxmaan, oo dowladaha Qatar iyo Ethiopia oo labadan diyaarood kala lahaa, midkoodna ma ka hadlay arrintaas? Libano iyagu si guud ugamay hadal, laakiin BBC-da innaga isku daynay inaynu la xidhiidhno si aynu faahfaahin dheeraada aynu uga helo bal xaaladda diyaaradahoodaas ku sugnaayeen iyo wararka soo baxay sida ay u arkaan. Shirkadda Qatar Airways oo fariin nagu soo celisay afhayeenu hadlay wuxuu noo sheegay in hawshan iyo sida wax u dhaceen ay la wadaageen mas-uuliyiinta ay khusayso. Dhanka kalena shirkaddu waxay ku faantay in hawshan ay si habboon u maareeyeen duuleyaasheeda caalamiga ee u shaqeeya, kuwaas oo ay sheegtay inay u tababaran yihiin dhacdooyinka kadiska ee ku qabsada hawada sare. Qatar Airways waxay fariinta aynu la wadaagtay Liban oo haddii aanu akhrino ay u dhignayd, Qatar waxay si weyn u maalgashataa nidaam farshaxan sare ah oo hubinaya in duuliyaasheedaadka u tababaran ay si badbaado leh ugu shaqeeyaan diyaaradaha iyaga ayayna dhaheen. Sidoo kale waxay sheegeen in arrinta laysla dhexmarayo aanu ku wargelinay mas-uuliyiinta ay khusayso, waxaana si shaqsi ah u maareeyay shaqaalaha iyaga qaabka weedhahoodii ay inala wadaageen ay u dhaceen Liban. Marka hadalka Qatar marka la eego si toosa ma ay sheegin sida wax u dhaceen, laakiin haddana marka la eego waxay BBC-da u xaqiijiyeen xogtoodii aynu ku guurno, waxay sheegeen in hawada wax ka dhaceen oo shaqaalaheedu maareeyeen, laakiin waxaasi waxa uu yahay iyo sida wax u dhaceen sinaba ma aysan faahfaahin. Cabdiraxmaan, oo Soomaaliland waxay sheegtay in wax dhaceen, Soomaaliyana waxay sheegtay inaan waxba dhicin, Qatarna waa tan hadirtan hadlaysa shirkadeedii, ma jirtaa cid kale oo wax ku dartay arrintaas? Liban, waxaynu isku daynay bal inaynu xog intaa ka badan sii raadinno. Si gaara diyaaradda Ethiopian Airlines ayaanu la xidhiirnay, waxaan weydiinay bal siday aragtidooda u arkaan. Ilaa hadda fariinteedu ay ku maqan tahay wax falcelinana nagumaay soo celin, inkastoo ay noo sheegeen inay noo soo jawaabi doonaan. Laakiin dhanka kale, telefishinka Al Jazeera oo soo xiganaya warbaahinta gudaha Qatar ayaa isaguna waxa uu sheegay in diyaarad nooceedu yahay Boeing 787 oo Qatar lahayd iyo diyaarad Ethiopia lahayd oo nooceedu ahaa Airbus ay ku sigteen inay isku dhacaan maalinimadii Sabtidii xilli ay kormarayeen hawada Soomaaliya. Arrinkan oo sida telefishinka ama aan idhaahda warbaahinta Al Jazeera ay qortay ay ku tilmaameen walaac amni oo hawada gobolka ah. Labadan diyaarad waxaa la sheegay inay u kala socdeen Uganda si gaara garoonka Entebbe iyo kan caalamiga ah ee diyaaradaha ee Dubai. Sidoo kale, warbixinta Al Jazeera waxay soo tabisay in Soomaaliya xog aynaan arag ay sheegeen oo ah in warbixinta baadhid lagu wado, isla mar ahaantaana xogteeda dib la iskala wadaagi doono.